aad buu mahadsan yahay wariyaheena Ibrahim Xaaji Yuusuf oo warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray ayuu kaasi ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu garoonka diyaaradaha aadan cadde ka soo gootiyay Faize Maxamed Cabdi oo ilmagaleenka uu rasaas kaga dhuftay askari ka mid ah ciidamada Puntland. Wariyaheena Ibrahim Xaaji Yuusuf ayaa mar kale inoo soo diray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo gootiyay Faize Maxamed Cabdi oo ah gabadhii uu dhibaatada u geystay askari ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyaha ayaa bixiyay fiisaha caafimaadka ee Faize maanta u amabaxday dalka Turkiga si xaaladeeda caafimaad wax loogu qabto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in safarka caafimaad ee Faize oo u diray maamulka gobolka Banaadir si xaaladeeda wax loogu qabto. Aan saakay waxaa Ilaahay mahadiisa aan nimid garoonka ee caalamiga ee Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho Soomaaliya. Aan maanta oo sabti ay tahay taariikhda 23-ka December ayaan halkan nimid annagoo sugootinayno una ducaynayno caafimaadna insha allahu safar caafimaad oo guul leh u rajaynayno walaasheen Faize Maxamed Cabdi oo runtii xaalad aad u adag ku sugnayd oo 16 sano keliya jirta, laakiin waxaan aaminsanahay marka la isgarab galo loona duceeyo la isku dadaalo inuu Ilaahay caafimaad soo siin doono insha allah safarkeedana uu noqon doono safar caafimaad oo guul leh. Faize xaaladeeda iyo arrimaheeda caafimaad wax hadal lagu koobi kara ma aha, laakiin Ilaahay waxa uga baryaya inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo kuna soo guuleeyo. Waxaan u mahadcelinaa qof walba ka qayb qaadatay min ilaa meesha dhibka uu kusoo gaaray ilaa inta istaal ku jirtay. Ma aha in intaa qaad qof Soomaali oo damiir leh, laakiin annaga marka lasoo gaarsiiyo waxaan qaban karna waa ku dadaalnay. Sheekh Maxamed Cabdi oo ah aabaha dhalay Faize ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir tallaabada uu gurmaday gabadhiisa maadaama muddo bil ka badan ay ku jirtay mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho oo markii dambe ay sheegeen in xaaladeeda aanan waddanka waxba loogu qaban karin. Gudoomiye Saabit iyo agaasimihiisa iyo dhammaan dadkii hawsha Faize ka qayb qaatay dal iyo dibad aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Mahadaan la soo koobi karin, yaan u mahadcelinayaa gabadha Faize Maxamed Cabdi, dadka ka qayb qaatay hawlaheeda, gudoomiye Saabit, gudoomiye Maxamed Ismaaciil iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa guul waarta, ayaan u rajaynayaa, waana uga mahadcelinayaa arrintaa. Gudoomiyeyaasha dhammaan way mahadsan yihiin. Ibrahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.